runtii aad iyo aad ii soo jiitay adkaysanka dadka deegaamadan haday noqoto kuwa difaacaya magaaladooda shuhada ah haday noqoto goobaha caafimaadka iyo dadka ka shaqeynaya dhaawacyada yaala dad aan naxsanayn dad aan caraysnayn dad faraxsan dad aan barooranayn dad aad u adkaysan badan ayaan runtii ku soo aragnay duqaynta arxandarada ciidanka muuse biixi ay ka geysteen magaaladan iyo wixii ka dhashay burburka ku dhacay cusbitaalkii weynaa qaybihiisii kala duwanaa qaybtii dhiigga qaybtii caruurta yaryar lagu hayn jiray waadharkii arrintaasi waxay muujinaysaa meeshan ay ka dhacday xasuuq aan loo aabba yeelin oon la kala soocin wax lala yaaba ah siyaasiyiinta isku dayaya inay kala saaraan muuse biixi iyo xukuumaddiisa iyo talaxumayaasha ku hareeraysan iyo waxaan ay ugu yeedhayaan ciidanka qaranka oo dadka degaamadani ay u yaqaanaan cadowga ku soo duulay isuna beddelay hadda ciidan beeleed waxa meeshan ka dhacay waxay muujinaysaa in lagu talagalay in aan dadka degaamadan iyo degaamada lagaga soo duulay aad moodo inaanay dib dambe wax dhex mari doona aanay jirin wax wada lahaansho siyaasad iska badda hadalkeeda taasi way dhimatay xitaa isdhexgal iyo isdhexmar mustaqbalka dad aanay dhex mari doonin oo aanay ka dhaxayn baad moodaa qaabka loola dhaqmay magaaladan iyo shacabkii degganaa magaaladan waxaa deggan dad lagu soo duulay muddo bil iyo bar ah duulaan iyo duqayn baa ku socota waxaad moodaa somalilan wixii loogu yeeri jiray soddonkii sano wixii ay dhisayeen ama ciidan ahaa ama sistem ahaa ama siyaasad ahaa inay ku soo ururtay ay ku soo gebagabaysantay duqaynta iyo barakicinta magaalada laascaanood dadka magaaladan iyo gobolladan degani waa dad adkaysan badan waa dad isdifaacaya waddadan laga adkaan doonin caqliga saliimka wuxuu keenayaa wax kastoo ku dhacay dadkan iyo dhib kastoo ku dhacay dhimashiyo dhaawac wuxuu keenayaa caqliga saliimka waayo marmarka qaar dee ilaahi subxaana wa tacaala fircoon ayuu u diray nebi muuse iyo haaruun calayhim asalaatu wasalaam isagoo fircoon uu ku yidhi u taga fircoon faquulaa lahu qowlan layinan lacallahu yatadakaru aw yakhshaa isagoo alle og subxaana wa tacaala fircoon kuu yahay iyo wuxuu ahaan doono fircoon u tago hadal deebaxsan ku dhaha waa laga yaabaa inuu wax ama baqo ama wax kala garto waxaanu leenahay degaamadan dadka ku degan ssc iyo sistemka somalilan way u kala dhammaatay xaqiiqadu waa taa hadallada isyaryeelka ka soo yeelaya burco hargeysa berbere mararka qaarkood ee aada mooddo in ay waali hadal ay tahay sool iyo laascaanood waa somalilan disandaad hawshaas inay dhammaatay waad ogtihi naftiinaad been u sheegaysaan wuxuun caqligiinnu maydin siinayaa in bal mustaqbalka dadku inay xataa diris ahaadaan ama isdhex mari karaan taa inaad xeerisaan oo badbaadisaan wixii kala dhintee waxaan ma filayo yacnii ma filayo kumana ogeyn oo kumana aqaano caqli saliim ah oo tala saxa qaata hargeysa kuma ogeyn oo tala xumada iyo dhibka maanta ka taaganba waa caqliga meesha ay ka soo fashay waxa weeye waa hargeysa iyo madaxa u sarreeya laakiin waxaa imanaysa maalin taladaa xumi ay ku soo oodanto horena goobjoog baan ugu ahayn wax badan waanu aragnay tala xumo noocaas oo kale ah tala diid madaxtaag soo oodmay markaa dhushay ka tidhi wayna imanaysaa ciidamadan dul fadhiya magaaladan laascaanood ee duqaynaya waa la saarayaa ama xoog baa lagu saarayaa ama heshiis baa lagu saarayaa taa cidna shaki kama jiro idinna waad og tihiin dadka deegaankan iyo caalamka iyo soomaalina waa og tahay xaqiiqadu taasay tegaysaa ma idinla tahay khasaaru hadba meesha uu marayo ugu yaryahaye marka aanu niyad wanaagsan ku hadalno
ولاد سوماليات تد سوماليات الإسلامة سكون دي بشدو جو عندنا معنا وسمين ميس أدوري آخرتهن ما يدل الله خسارة إنت عيناد كتوشيسان كسو كوبتان وآس كجب حدان دجا مدن كل وقت كبيح دون تاني وحان رنتي آد إيه آد إيسو شي تي أد كيسن كا dadka deegaamada haday noqoto kuwa difaacaya magaaladooda shuhada haday noqoto goobaha caafimaadka iyo dadka ka shaqeynaya dhaawacyada yaala dad aan naxsanayn dad aan caraysnayn dad faraxsan dad aan baroranayn dad aad u adkaysan badan ayaan runtii ku soo aragnay aad iyo aad waan bogaadinay waan mahadinayaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala guusha haydii siiyo intii dhimatayna waa shuhada difaacaya magaaladoodii iyo dadkoodii halkoodii لكن هناك اشياء اخرى لانها تتحول الى المنطقه التي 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 تتحول الى المنطقه Soomaaliland ayaa baahisay warqad ay ku shaacisay inay dilayaan 9 ka tirsan ciidanka ICC oo ay dagaal ku qabteen iyadoo halkaas ay falcelin badan ka dhalatay balse waxa galabta arinkaasi beeniyay gudoomiyaha gudiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliland isoo shaaciyay in wax maxbuus ah aan maxkamad la geeyin isla markaasina ay si wanaagsan ula dhaqmeen maxabiista ay gacanta ku hayaan waxa uu shaaciyay in warkaasi uu yahay been abuur isla markaasina la doonayay in dadka lagu maran habaabiyo sidoo waxa jira propagandooyin ama maxaa la yiraahdaayay warar been abuur ah oo la isla dhaxmarayay oo ahaa in maxkamad la geeyay maxaabiista qaarkood ama jirdil loo geystay intii aanu la kulanay maxaabiistaas ma jirin cid maxkamad la geeyay guud ahaan waxay noo sheegeen maxaabiistaasi in habla dhaqanka iyo sida loo hayaabo ay tahay sidii ugu wanaagsanayd ama ugu fiicnayd ee loo ilaaliyo sida maxaabiista kale ee ku jirta xabsigaba hab dhaqan fiican loola dhaqmo waxaan ka wareysanay xaaladooda caafimaad waxay noo sheegeen in xaaladooda caafimaad 100% fiican tahay inkastoo qaar kood ay cabasho yar oo xaga irlaajkii waxa ka cawdeen kuwaana la tusay dhaqtarkii joogay xabsiga xaaladoodana uu si joogta uu la socdo sidoo kale waxaan ka wareysanay habla dhaqanka xaaladooda nololeed xaaladooda cunto xaaladooda kale ee ay ku qabaan xabsiga waxay kubishka u xaqiijiyeen inay tahay sidii ugu fiicnayd oo ay la mid yihiin maxaabiista kale ee ku jirta hadday tahay dhanka cuntada hadday tahay dhanka nolosha iyo hadday tahay dhanka habla dhaqanka intaba